الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. هذا يا باي حنيميا. ها باي. وفرح سنه باي وقتانيرا. اوكي سولو ابا ما سنت. وانا بيجي سنه باي بابا كهلي كرا. غورنا باي. ديار بابا كهلي كرا. اوكي ديار ودلب نوعي عروس مس حفله دله شمس سولوين مس سوتين. ابا حفله عروس ابا. اوكي ديار واي حا سمينه واتساب كي لا سو هادل سوورد سي اكو لا وداغو qiimaha iyo maxay ahayd waxa lagu sameynayo inaan circular aragno Hani Haaji Maxamed waxa ay hadda la hadlaysaa gabar kamid ah macaamiisheeda si ay ugu qaado dalabka ay rabto in loo sameeyo macaamiisha ku xiran Hani ayaa ah kuwa online ka wax ka soo dalbada maadaama ay iyadu xirfadeeda ku soo bandhigto aaladaha kala duwan ee internetka halkaasina ay kala soo xiriiraan gob iyo furun ma jirto in guriga ku sameeya dadku isoo wacan social media dhigay marka dadku isoo wacan TikTok geego hanjaful iyo qorantahay in saddexdeed ciwaan buu isku magac in Instagram ka TikTok iyo Facebook ga inta hanjaful iyo qoran dadka marka way soo siir jin garayaan way raadiyaan marka in waxay iga soo xariiraan social media iga soo xariiraan Facebook ga Instagram iyo maxalnahay TikTok sidoo kale in lambaradeeda yaalo ganacsiga ayaalo sawirada ayaalo qof markuu arko sawirkii wixii uu jeclaanaa musuurad sana aroosyada kala dadka aroosayo soo dhaweynta dhalashooyinka waxa ku dhahay in bye bye da waxa soo dhan qalin jabinada ugu badan hadda oo sameeyno ee waxa leena delivery ku bixina qofku waxa loo geeyaa meesha xaflad uu ku qabo meesha loogu tagaa xafladiisa loo soo sharxaa miiska loo soo qurxiyaa ee kabacdi laga soo tagaa walaa online ka badan online ka badan dadkii inta la yaqaano iyo intii maxaa la Soomaalida kala Soomaalida kala badan marka online ka saa badan la igula soo xirraa Hani waa gabar hooyo ah isla markaasina ku shaqeysata gurigeeda dhexdiisa waxayna xirfad ahaan ugu shaqeysataa sameynta macmacaanada oo dadku aysan inta badan xirfadaasi ugu shaqeysanin guriyaha dhexdooda waxyaabaha ay sameeyso Hani waxaa ka mid ah macmacaano isku jira buskud donuts keega aroosyada xafladaha soo dhaweynta iyo sidoo kale xafladaha dhalashooyinka macmacaanka hadduu ugu badan waxa online ka aan ku bixiyo in keeg donatiska xaliib keega basbuusada honeycombka cinnamon rollka waxaana bixiyaa ugu horeyn Hani Haaji Maxamed ayaa ino sharaxaysa nooca xirfadeedu ay tahay nooca shaqadeedu waxa waa in sameynta macmacaanada iyo sharaxaadaha xafladaha in miisaska oo macmacaanada la saarto ina sharaxo بس واش قديدة شيف بوحن واهي ولا هي واحد بلا مدو هذا اللي جوج لو سنة عمل أكو شقيون ويا أونلاين كانوا أكو شقيا جور أكو شقيا محل هاي مت كم إذا كفتير إذا مجال دكتور أنا أكو شقيا ولا غفل بهو بيولي هاي إن دمر نوا هاي وصي بدي إن أنت كرنت وحي هاد مر البوح عن جعل هاي وربي إن مر أنصاب اللي قام عندك كتسي حرف ديدا قاسة أكو شقيستو ولي بقى نقد ملكي لي مقايد بين إن شاء الله دي لا يدوه مركو حبي كي يقول جعلها واي والله هو الفضد ما هو الفضد ما وحفظ مجر مركي عند كرن له حتى كان عنده يعني وإبدا انتهى وحاجر الشيء ما أنت لسمينا وما أنت إن لسمي إيه تهاي لكن بريل استعمال رو ما أنت إن ديار سيد أكو قصب انتهى سيد دول شدو كالتوت وكيق تورتا مركي لسمينا دول شدو سوينا ما أنت ديار سا سي وقوضو وقت وقاوتو برين أكرر يميسا dadkan ogisa subaxdii oo kale marka kareem marisoo kale waxay naqaneena maqribada aqad ama galabka aqad intaas waqtigaas talaajadu ku jiraa muhiim waay waxa jira goobo gaar ah oo lagu barto sameynta noocyada kala duwan ee macmacaanka balse ma jirto goob Hani ay ka soo baratay xirfadan ay hadda ugu shaqeysato gurigeeda dhexdiisa sida ay noo sheegtay walaahi goob hadda sax ah oo aan ka barto ma jirto oo Soomaaliya ku taalo in ana bartay oo isbaray waxaa kale oo caawiyay luqadaha ee carabiga iyo ingiriiska siiba carabigu aad u aqaano luqadeeda labaad oo Soomaaliga amali ah ay caawisay marka waxaan sameen jiray in Soomaali meel lagu barto oo hadda oo aan la dhigi karo jaamacad ama meel sare oo lagu barto iskuul cunto karin ma jiro ama haduu jiro yar yahay marka ani waxaan sameeyay waa raadiyay YouTube ka galay waxaa hadda macallimiinteeda saxda la dhigi karo oo waxay baray waa maxallahay macallimiin masaari ah iyo kuwa Moroccan ah si Morocco aad u fiirsay fiidiyowashooda masa ka barta markaa Hani oo ah hooyo ay u joogaan caruur isla markaasina laga rabo in ay gudato mas'uuliyadda hooyonimo
iyo qabashada hawsha guriga ah ayaan weydiinay qaabka ay u kala maareeyso shaqadeeda gaarka ah iyo tan guriga. Walaa horta hooyo ahay in ilmi heysato shaqada gurigeena anigu waaye in banaanka naga soo shaqeeya kaftiirey ka shaqeeya in shaqada online-kan waa qabtaa bis waxa ay caawiyo walaalahay oo hawlihii markaa qabanayo oo kaleetood ay caawiyo waxyaabaha alaabta markaa qaadayo oo kaleetood laakiin farsamada inta badan waa. Hani Haaji oo shaqadeedu hadda ay u badan tahay gurigeeda dhexdiisa ayaa rajaynaysa inay furato goobka baxsan gurigeeda oo ay shaqadeeda ku sii wadato. Waxay kale oo qorsheynaysaa inay furto goob lagu barto waxyaabaha macmacaanka ah. Walaa insha Allah laba midba waa rajaynaa hadii Ilaahay dhaho inaa meel waxbarasho furo, laana magaalada aad ugu liidataa keega markii la waxbarashadooda. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo meel professional weyn oo waxaan ku dhahaa sida qaabka caalamka wax looga barto camal looga baranayo insha Allah, oo macmacaanka bisa lagu baranayo. Inta kale cuntooyin kale wax fudud oo qofkii maanta hadduu qof xirfadda sile u tago uu kasoo faa'iidi karo waayo. Laakiin keega waxaa waaye wax rabo waqti in la siiyo, oo maxay ahayday qofkii waqtin ay ku qaadanayso sameyntii si saxay inuu u barto. Marka insha Allah inaan meel sameeyo dadku waxay ku bartaan iyo inaan meel furto insha Allah. In aad noqoto qof xirfad leh oo shaqaysta waxay kaa caawinaysaa inaad uga gudubto duruufaha nololeed iyo inaad noqoto qof isku filan oo heer ka gaara nolosha. Faysa Aadan Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.